بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أني سلامي أمد الصومالية ميل كستو الدنيا دا عالذي دا أتكتشوك تان إيه وانا نسول أوين هيا وحي كشيدان تهي قل مدوك إن ولا جيددونا وحي تهي إن قادر يجي قل مدوك أيا وحو صادر سدي هو عاي محمد عبد الله فرماتشو ووحو الشيقي أردتو إني فريز ساكا بحسبتي وعدو نمدي سيجال أركي يعيلكي وقنو ترين هيا عيدة هبر قدير سعد يعيدة عير oo ma aragtay Saleeban hadda koor uu ka dhax bilaabay in arimo aan loo baahneen inuu ka dhax bilaabo markaa ninkan gaadhariga in wuxuu sameeyay waxa la yiri waxa loo diray madaxweynu ku xigeenki asaga ku xige bal oo ayna farmaajo kale muxuu qaban karaa madaxweynu ku xigeenka marreexaad ilaa labaduba waa gaadhariyal farmaajo u shaqeeyay maxay ka sameyn karaan galmudug sacad oo shirqoolad ku jirta waxaan ku leeyahay madaxweynu ku xigeenki yiri lacagiina iyo wixiina waa in la siin hayaa oo ninkan maarta gaadhariga afka uu dhigto qorqor la leeyahay oo la leeyahay waa laga heshiiyey meeshaan wax laga heshiiyey male xalay inuu ku buufiyo oo ku gubo oo dabkaa dhiguu rabi baabuurtaadan oo ololiyo adna ku ololiyo rabi waa wiilal yaryar oo xaasas leh waa wiilal yaryar oo caruura ah waa wiilal yaryar oo waddanka intaas usoo halgamahayay bal niman hadda afar sane keliya magaalada jooga oo gaadhariyaal ah waxay damceenba inay waddankii oo dhan af duubtaan oo siday rabaan ay ka sameeyaan ay corruption galkacyo ka sameeyaan ay corruption dhusamareeb ku sameeyaan waxaana qoorqoor iyo waxa ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka galmudug riyaalatigan ni sheegahaya waxaa la yidhi waxaa loo diray madaxweyne ku-xigeenkii galmudug ayaa ninkii marreexaad ayaa soo dhamay muxuu soo dhamaynahaya waa nin u shaqeeya maxamed cabdullaahi farmaajo oo nadiirkiisa ya hadal in ka yeelahaya waxa aad sheegaysaan ya ninkan gaadhariga oo la yidhaaho qoorqoor iyo asaga ninka ku-xiga maxay qaban karaan waaba laba tuuga ayake inay maanta ciidanku in lacag la-ayayin oo dhaqaalahoodii la cunay waa wax iska cad marka maxay ka qaban karaan madaxweyne ku-xigeenka galmudug muxuu ka qaban karaa adinkaaynu weydiiyey shalay iyo xalay markii shirqoolka loo dhigay oo la gubahayay ciidanka islaameed oo la yidhi ha laga takalluso calooshiisa iga warramay soo maha qoorqoor caloosha nacaybka uu iga qabo ayuu iga warramay qoorqoor haddaan sacad ahay nacaybka uu ii qabo qoorqoor ayuu ii sheegay wax kale iima u sheegi may fahamtay galmudugna madaxweyne kamana ahaanayo madaxweyne ku-xigeen marreexaadna ma jirhayo sheekadan waa lagu kala baxayaa ciidanko shalayba waxaad xaq u lahaydeen weeyaan dowladihii waxaan ka horreeyay cayayaanka oo maanta haysta dhuusamareed xaqiina wayna siin jireen dadkaana waa dad gaadhariyaal oo tuugaah oo bililaqa u yimid oo raba waddanka khayraadka ku jira inay seelgareeyaan ay ajnabi iyo carab iyo caadaqaatayaal ay gacanta u geliyaan say milyoneer ku noqdaan ayagu marka sheekadu waa caddahay khayraadka galmudugna halis ayuu ku socdaa gaadharigan xunkaa oo qoorqoor la leeyahay waa in laga qabtaa madaxweyne ku-xigeenkiisana waxba ma samayn kara walaal 7 bilood markay lacag lahaayeen ay mushaar lahaayeen xaggee jirtay adugu xaggee jirtay markaad caawa aad leedahay waa xallinay lacagtooda ciidanka hadalkooda waa la maqlay waa la siinahayaa intee jirtay adugu shalay ya ma farmaajo iyo qoorqoor waxa u malaysay inay qobbas u dhigi karaan ciidamada sacad walaalna shalay waxay ahayd ciidamadii joogay maxaa la yidhaahaa heer shabeelle markay soo godoomeen ay xamar soo galeen ay lacagtooda soo doonteen geedka xunoo sanbax ah madaxweyne isku sheega oo farmaajo la leeyahay muxuu yidhi mataqaanaan waa ciidamo beeleed hadda kuwii galmudugna ma waxay noqdeen ciidamo beeleed dad badan baa ciidamo beeleed la noqon doona taas waa inkooba shalay axmed duceela gacanta ku hayay oo masruufahay oo lacagtiisa siinaayo may fahamta oo hoteeladooda iyo dharkooda iyo cuntadooda iyo waxooda kulli iyo soo jeedkooda ka shaqaynaayo gaadhari xunoo isbaarre dhigan jirayaa yimid madaxweyne ku-xigeenku muxuu samayn karaa adan ku weydiiyey muxuu samayn karaa madaxweyne ku-xigeenka marreexaad oo galmudug jooga oo qoorqoor soo diray muxuu samayn karaa ila kursi wada beenaha lagu fadhiyaayo kursi wada beenaha lagu fadhiyaayo qoorqoor xooguu ku yimid madaxweyne ku-xigeenka marreexaad xooguu ku yimid nin daacad iyo cadaalad ku yimid iyo 4.5 galmudug looma qaybsanin maanakiyaa been isku sheegayna in madaxweyne ku-xigeenkuna marreexaan noqdo kii soomaaliya haystana oo marreexaan noqdo ma intee laga dheelaa iyada wallah inuu nasab nasab yahay aan kuleeyay axmed madoobe axmed madoobe waa nasab u siman shacabkiisa oo nasaba weeyaan axmed madoobe looma geli kara nin loo geli kara maa goormuu dareemay farmaajo iyo buusha iyo cayayaanka iyo aboorka farmaajo iyo wax daba dhilifka oo daba socdo ilmaadeeradiisa iyo goormuu dareemay anigu waxaan leeyahay kolleyba anigu sida aan aaminsano weligay aaminsanaa waxaan aaminsanahay marreexaanka degacabid waaq inay dad magac iyo sharaf iyo muuqaal yihiin ay leeyihiin
magacooda inuunu ka dilin nin xun oo caada qaata ah oo waddanka soomaaliya boholkooda u layidhaaho maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana ka caada qaadan kara niman asaga ka sii liito asagu ka caqli badan yahay keliya lee ka caada qaadan kara yaa waaye waa ninkan la leeyahay qoorqoor oona caqliga iyo cilmiga midna aan lahayn oo dharka caruurta gashada ilmaha yaryar oo 15 jirkaa dharkooda u isticmaalaa taayadoo maqle taayad sa asagii surwaal ilmeed uu soo gad ceeb anke waxaa la rabay ninkii ka gadaayay inuu yidhaha war waxaan waa surwaal caruureeda iska da war waxaan lama gatay nin madaxana ma gatay waa surwaal caruureeda ya saa umalaynaysiin maahana iska da ninkaa lagu leeyahay kayre maasha allah wuxuu kasoo gadanayay yurub uu saraawishiisa kasoo gadanahayay marka waxaan rabaa inaan inii sheego sheekada 12 faano la faro kama qodno waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenkii oo gaadhariga ku xigay ayaa wuxuu yidhi waan maqalnay xolihiina waad helaysaan xoolihiina waad helaysaan iyo ha lagu gubo oo ha la gubo oo baabuurta sacad ha la gubo ninkay yidhi ya waxaan leeyahay sacdo waa riman tahay is ilaaliyan ku leeyahay qoorqoor meel xun ayuu in ka taabtay si xunowna inii la dhaqmay hana la dilo baabuurtoodana ha la gubo yidhi kii aqabataanna ii keenu yidhi xabsian afka u dhigayay marka anigu waxaan leeyahay gaadhari caada qaataa waan aqaanaa mana aaminayno ninka ku xiga oo asaga naftiisa far iyo farlaab lagu keena oo layidhi madaxweyne ku-xigeen ha laga dhigo asagoona xaq u lahayn waanan ka xumahay madaxweyne ku-xigeenka mareexaan oo maanta ka hadlaya dhuusamareeb oo dhahaya xaqooda waa la siinahaya hana isku imaaninna dhuusamareeb baabuurtiinana haysta nimanka la leeyahay mataqaanaa danabna waa taqaanaa saad uga argoosanaysaan waxaa la yidhi ciidan ciidan loo waaya nacla abaabi ciidan ciidan loo waaya nacla abiya hooyadii ku yaallaa la yidhi ciidanka sacado inaad danam iyo muxuu ahaa kii kale gorof ma u ahaa inaad ka argusitaan waa taas oo damco inay dhabar jabiyaan oo amar buuxana ka watay qoorqoor oon tale madaxweyne aanan ahayn oo kursi dhiiga ku fadhiya kursi dhiiga ayuu ku fadhiyaa xale badbaadadiina ree xaaji ayaa keenay iyo ciidamadii in ka soo gaaray oo ayagana danan dhabarka inay ku dhuftaan damceed ciidamadii sacadoo kale marka waxaan ku leeyahay nin nin looga aabayeelahaya ma jirto waxaan leeyahay ninkay dhahaya madaxweyne ku-xigeenaan ahay oo wiilka mareexaan oo galmudug jooga inaadee aad iyo aadan waxaan ku leeyahay thank you very much laakiin arrintu taas waa ka weyn tahay qoorqoor kursigan madaxweyne kama ahan mana ka ahaanahayo waa inuuna ka kacaa kursi dhiig loo ku fadhiyaa maalin kastana nin habargidirhu ku boodahayaa shalay xaafuu ku faraqyada uga dheganaa iyo surwaalka dhinacyadiisa waan ogeyn wuxuu ka sameeyey dhulka cadaado waan ogeyn laba qabiiloo ree xaajiya inuu afka isku geliyoo damcay way fahmeen ulajeedadiisii bannaankay ka istaageen tolkay marka waxaan ku leeyahay qoorqoor madaxweyne galmudug kama noqonaayo mana joogi karo lamana soo dooran qoorqoor hadduu rabo inuu galmudug madaxweyne ka noqdo doorasho caadi ahaad ku soo baxo odawaaiyo dhalinyaradii doorashada gelaysa ayaan wada keenaynaa xoog iyo waxaa la buufinahayaa sunna waljamiica sun lagu buufinahayaa meel ma wada gasho walaal macaan intaa u dulqaadan karna qoorqoor waa u dulqaadanay ciidamada lacagtoodii uu qaatay wuxuu geystay magaalada jabuuti akoonka ku shubtay titurkiya akoon buu ka furtay waddanka wuu dhacay wax oo shaqaale ah ama waxuu bixiyey oo dhaadhaca ma jirta uu siiyey wax ka dowladda galmudug lukuleh oo wax siiyey male meesha waxaa ka socda wax la yidhaaho hantibob galmudug la yidhaaho ayaa ka socda waxaa ka socda waa ninaan aqli iyo cilmi aan lahayn uun la tashanaynin dadka ilma adeeradiisa tolkiisa in hantida galmudug iyo dhaqaalaheeda iyo khayraadkeeda dhulka ku jira oo weli aan soo bixin ceel baa daadanahayo waa la ogyahay marka waxa weeyaan in la boobaa la rabaa marka yaa la adeegsan karaa farmaaji yuu adeegsan karaa nacaskaano kaleeto qoorqoor la dhahayo adeegsan karaa nin kaleo habagidira ma adeegsan karo taas anaa ku dhahay nin reexaajiya ma adeegsan karaan ku leeyahay nin xa reexaajiya hadal inuuna ka yeelayn farmaajo waanu ku jiifaa waanu ku soo kacaa laakiin geedkan xunoo daqonkaa iska dhahaya kaas unbaa la adeegsan karaa waana daryaaltigii markaan in kala hadlo anigu qoorqoor waa an alif bete waxna ma qoro waxna ma yaqaano rag waxaa jira ayagoon waxna qorin waxna aqoonin garaad cilmi oo maskax kombyuuter ay saaran tahay taas ankay ma yaqaano hadduu aqoon u lahaan lahaa dharka ciyaalka 15 jirka iyo 17 jirka kuma socdeen oo halkaas uga dheganood arkaysan cududadiisa halkaas ay joogaan shaatigiisa iyo jaakadiisa halkaas ay joogaan saqiiradaa loogu talagalay ciyaalka iskiinikadaa ma aragta oo moodadoo hadda socda ayaa loogu talagalay 20 jirka oo caatada nin dheer oo la 1m90 loogumaba talagelin iyo 8 loogumaba talagelinba abadan nin galaasiga loomaba talagelinba marka waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waxaan abaabulahayn waxaan leeyahy walaal aad iyo aadaa u mahadsan tahay laakiin adduku aaminumayno
ciidan kuna ku aamini mahayaan reer galmudugna ku aamini mahayaan reer farmaajo tihiin adna xoogaa lagugu keenay qorqorna kursi dhiigloo ku fadhiya adna kursi dhiigloo xoogaha ku fadhidaa doorasho kuma aada soo bixin maxamed cabdullaahi wuxuu yiri waa inaad erkay nin mareexaada ha laga dhiga madaxweyne ku-xigeenka marka sharci oo leejo ah oo igwala ma jiro walaal marka adna meesha waa ka kacaysaa rag badan oo maskaxda looga qabtaa ka kacahaya wiilka murursada oo maaragtay baarlamaanka galmudug fadhiyaa ka kacahaya oo saas lacagaha u n-ta cajaladihiyaa la hayaa may fahanta oo dadka lagu dilahayo kayra dadka ku garaacahayay oo lacaga ku bixinaayo ya ugu shuba xoog asagle markaati isku noqdayna marka waxa weeye gacalna waa ognahay suu ku yimid marka qorqoorna waa ognahay suu ku yimid cadaalad galmudug male galmudug cadaaladay helaysaa madaxweyney helaysaa madaxweyne ku-xigeen aan mareexaad ahayn bay helaysaa waxay helaysaa cadaalad nin ma dhibaanaa noqonahaye madaxweyne ku-xigeenka galmudug ma dhibaanaa noqonahaya baarlamaanka galmudugna waxaa fadhiisanaya nin waxaysla sida loo kala leeyaha loo kala qaadanaya geeddu waa wareeg may fahantay qoorqoorna abadanba waa diidna annagu xaal kastoo la bixiyo xoolo kastoo la bixiyo yeeli mayno waa gaadhari gaadharigeena in layska qabta waaye birtu intay kulushahay maahane maya hadda waa laga tashaday xoogaa arrinta hoosaa loo dejiyey yaa u dejiyey maninka mareexaano asaga ku xigaa u dejiyey wareha waa sheer labaduba isla ogiino farmaajay u shaqeeyaan labaduba farmaajay u shaqeeyaan marka ciidanka waxaan leeyahay xalay wuxuu ku dhawaaqay inila ololiyo oo dab inil ku gubo ku dhawaaqay gaadhariga xunkaa oo tunka dheero doqonka marka waa la iska qabanhayaa nin uu madaxweyne u yahay male qorqor galmudugna ma xukumo wakiilna kama ahan waxyaalihii oo xali sameeyeyna qaramada midoobi waa loo sheegay xoog hadday tahay in xoogaa la iskaga qabanahaya nin ka daba yar male yaa waa dowladda iyo siyaasadoo wato ma farmaajo farmaajo waa naqaanaa waa daba dhilif marka waxaan leeyahay habargidir dhexda ha xirato saacadday ninkan futada haraato uga dhufanlayd qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba aan la gaaray haddii kale wax kale oon ku qancano male annaga wax kaloo lagu qanci karo oo ciidanka mudug ay ku qanci karaan male wuxuu yidhi hal la ololiyo yiri guba uu yiri adaan ku gubaa anigu adaan ku gubahayaa bakatug caadqaata haataa sharcina maba taqaanidba ma qof nin sharci yaqaano oo equal dadka ka dhigi kara ayaa madaxweyne noqda maxaad ka taqaanaa adigu maba taqaanidba labalaba ku daray laba qofba ma simi kartide laba qof aadan simi karin xaqooda marka maxay tahay waxaan ka hadlayno waa la iska kaa qabanahaya walaal aad baa la iskaa kaa qabanaya gaadhari xunoo tuuga haataa ma waxaa u malaysay burcabadeed inay noqotay kursigii galmudug inuu noqday burcabadeedka aad dhici jirta maa u malaysay burcabadeed maahan galmudug galmudug burcabadeed maahan qoorqoor waa lagaa qabanahayaa qoorqoor raggii aad afkaada kaga tiri hala gubo adaa lagu gubahayaa madaxweyne ku-xigeenkaadana waa hadallay ka tegay maahane wax uu qaban kara male jaa sacad waa kaa tegay waa kaa guuray isagay ciidankiisaba dhuusamareebna wallaahada sii joogeyn oo wallaahadan taliye madaxweyne aadan ka ahaanaynin dhuusamareeb bal ha la sameeyo doorashaan dhigaynaa madaxweyne ma qabaan galmudug waa in madaxweyne galmuduga la soo saaraa sida ugu dhaqsiyaa badan ugu degdeg badanna waa inay cuqaasha reer galmudug oo dhan isku yimaadaan 11 qadiib oo madaxweyne la soo saaraa haddii lasoo saari waayena dowladla-aana dhacaysa galmudug waana lagu kala tegaya waanan ogahay lacag baa lagu qaataa in dowladla-aanu ka dhacda galmudug waana ka dhacaysaa markii qoorqoor iyo rabash wax rabasha annagu ma rabno rag xiniyale oo xiniyooda bannaanka soo dhigahaya ayaan u baahannahay rag xiniyooda bannaanka soo dhigahaya waa ku salaam xadiid rag xiniyooda bannaanka soo dhigahaya ayaan u baahannahay marka waxaan leeyahay ciidamada gaalkacyo jooga ilaahayna xalay ini badbaadiyey tolkiina aad ku fakateen reer xaajina aad ku fakateen waxa waaye walaal waxaan leeyahay aad iyo aada umahadsan tihiin hanaa ka rumaysanina ninka mareexaan iyo geedkan xunoo la leeyahay qoorqooro dabaalka oo doqonka oo jeebka farmaajo ku jira labaduba farmaajay u adeegaan saasaan lagu keenay kuraasta waa la socotaana umaleynaa ciidamada galmudugo labaduba farmaajaa keensaday xoog iyo far iyo farlaabaa lagu keenay annaka nagama deganhayo nagama deganhayo galmudug waxay noqonaysaa galmudug madax bannaan oo dowladda farmaajo ka madax bannaan iyo dowladda soomaaliya ayadaana isdhisaysee bal ninka xiniyale u malaynahayo inuu xoog dadku qabsan karo waa la arkayaa galmudug qorqoro maanta ninkaaga daba xun male hadalka wiilka mareexaana uu yirina aadoo hadalkiisa u fiican yahay laakiin ma aaminayno farmaajo u shaqeeyaasna kulli waxaad tihin caadqaadatayaasha waa qoorqoor waa ninka gaalkacyay rabshada ka wada waa ninka lacagta ku bixiyey waa ninka ciidanka sacad yiri hala gubo waa ninka yiri axmed macalin fiqaha soo gurguurto waxyaalo badanaan ka haynaa geedkan xunoo doqonkaa oo gaadhaariga farmaajo muxuu ku tarahayaa nin abargidir oo saleemaanaa tahay farmaajana waa nin mareexaada ma kabahaad u tirtireen
وكوكو شاي سنايا وحبو كوكو فلي ماي دقن ان الف بيتي انا تاني وكو اوغي فرماك فرماك وحا اسنقا كل تا وشاقي رقا اذيقا نوع عادو كلاهو كوشاقيستا يا رقا مساكين تا وطول كيسا ومالي اذان انا قونين سيدي كي قبي تي بايدا لفا اوي اوي كي عربي من دهاي اوي وريا نوع عاسو كلاهو شاقي او دبا نيلو فليالي وحا دقات ليالا وانا غانا انك فرماك ونين نصب اكتي سمتاكو نينك اسنقا كل تو كوشاقيستا مارك غور غور ننا كان رالي قادن مايو ننا رالي قلنا اذيقا كاق ما باهنو لكن واحد اللي يري مرنا تاكتا مرنا تمرتا كرسي ديق لا تكفر دينا ننا اتالي سيدنا مالي نقالي هي قلم دي قلقوق دي بنا وادي جسي افرتي مليون والقسي ايان دويتان واحد لعكت قدر كسي ساد قدر ساتي ساسقال مليون واحد جيسا بانقيقا تركيا مالك توق باطاها توق انا ودن كي يعيدن كمدنا انا مامولي كريم ما واحا اما ليسي بدوان انتي اتكو عرريس ودتك اكسان عيس مثل دكتي مقدشة النعيسة يوم ما لينسى كونتينر كاست أنت على صول عجم كلها النعيسة ولا الواقلة صعنا واحد علي واحد تاي قاعد نروح إنه تو قاعد تاي واقلنا قلنا قل مذقنا ما بودي كرتيد بقى أذيك يوح كل مذا بما بودي كرات قل مذق وحن كينينا ويل كان رايح جيو كان كينينا وذا وين كان سنينا نحن أفر سنة وقل مذق عصا قربنا دور شحلال وصوب حياة لكن قاعد نري توجا الله وضو وصلنا والجماعة السمية وضدك السمية وحنية وقصص بحبس قصص عارف بكي أقوال العلم اللهن آياتها ملك حق ما هنا والقوة ذا مسنين أدم من كرتيد ملك وهذا وجد أحمد علي أنت فرقة وجد جنب أركيس ملك ولا الكومة إلو بينه وحكسنا وقول صعنا لسك جانا هاري مايو ويل كان مريحنا وحلاه أدد وقف معانتي لكن شاب كلا بعضه فرماش كتشرتا وانا قلنا عاد قاتوين كفرماش الله شقيس وأضيق وقرقر ورك بدل من تلمام كرم قال كعينا وحلاه وضياش بي كيرفول هلا هذا واحد القصة من هاي قال كعيب بي كيرفول قرقر إنه ضب قال كعيب قال يا عدوني ما أصعد وقب ضبه إن كوش ده هيا نكو أن أت وحلو جده كجرمه قف كمرة دو علوش لا يينا وحبلا جماعة قبل كرم وجرني هاي وجيت توجة قال لي يراد شو بتنا وعوض متعلم واحد نجري وحبا أنا أقول أساك جري سالير وما رحوني قال مدرك أنتو كيا رحوني قال مدرك كرسي دي قلو كفر يا ولاد أنا كمدح وين أوحى أقولنا قلنا أذواء أو حق الصور دعنا هاي أو ترك اللد دجال ميني أو إسلام كجيل مذوق دجن اللد دجال ميني أو أم قيام ميني أو شلون كعيدا ماذا أنا عنين إنه دعين بكى إنت عاسو تشوقي لعكت عيدا كي لعكت جيل مذوق لو قلت يبي يلعجي جيل مذوق قندوين كأي لهاين ودبلوسي حقوقي أكونو كشبته إلا وتوجي أفرت مليون ولسي ما بوكو شبته فرماتي سي وأنا قلت هذا إسكاله ما فهمتين تيكو الرئيسينا إن واحد اللي يريبا إن قارا بدك لو قلنا مين هيو تيكو سجل قو كأنه دك اللي سمين هيو اللي دلها هيو سنة والجماعة هيو أحمد أحمد على جلي اللي بعطيه كان عذيب اللي وذوقة لكن لو ضعوني ولا لوش كلو بحنا هاي أو غير ركوا كلو حينا هاي وكوا كلو تور هاي مركوا ولا لو حلا هاي وحيالها نكلو ولا قف عني هاي قل مذوق حي أباهم تاي مذحونا أذك إن أقل جيسو أذجي هاي هذا الكيس عادي هاي قيامة يتوه جنب أي نكجرين نن أنا شركة كرادينين بترول نقول هو استيس كجرة أو ما أركته إنه نعه ربا إنه بلا لقيست ربا وانكيري واحد أركي كسم يهابيه أن ليس كجهرينين ولا جوا ضد واحد لكره نن أمر كاس هين كره أما وادي كره أما بيحين كره ما أهن كان يقولي يا قرقر رجل مذونة مزول ما كان نقول كره بكي وان سكن وكوجا ذا نعيا جن مذون قرقر مركا أنكو أدر رجل مذون هاي وإنا بكيفول كأهنا وإنا نسكيل على النا قرقر يوحي لم يدور نبا هو very dangerous ويا قرقر نمن النحل أتوجه وجروبه أيوة ضبط قوتها وحكلنا لونه شيني وقيراتك نك شغالتنا وإن أوتوماتيك الأجهزة نمدا بترك لقى قاعدة وإن لصمية وإن دولة عصب جدي مرح بنا قيراتك الصومالي وكجروا أن لصمية وحتن أي أصمي سنة هيا ورجل ليته سيد قرقر وكله aya markay diiday butlane teedii in loo soo saaro waqooyi diiday jubaland diiday banaadir iyo baraa wala diiday ya waxa lagu soo wada dhagay ya kaleeto war ninkaan maahno maxaa u keensado yiri adiga farmaajo ninkaan guuleey qorqor waxa raba qeyraadka inuu isoo saaro oo shirkada u saxeexna qadar uu yiri marka nin kam maskax jilicsan ayuu raba inuu ku adeegto nimanka hadal gidi lagu ma adeegto laakiin waxa iska jira xoolo sida qorqor oo kaleeta qof kuna markuu ahaan jiray gaadari wax ka saar ka filanaysa waa dhun rac gaadari oo la soomaa ninkan gaadari oo aha waa hayna processkiisa wada qorana maanta gacanta ku haya maalin ba qayb baan imi ka sheekeyn doonaa qorqor life kiisa wuxuu soo ahaan jiray oo dhan
shalay hadaan cishoonahay aan wiilkaas aan dhahayo dhaafa oo gabdhaha aan jeclahay oo reexaajay dhahayeen iska dhaaf abaay macaantu abaay cadowga ha u jabinin maanta isagaa cadowga noo jabiya haddaan habargidinnahay waa ninkii yidhi hala gubow yidhi baabuurta sacad hala gubow yidhi hala ololiyow yidhi ciidankan waa inaad dishaan oo dhabarka aad jabisaan yidhi qaarna xabsigan kooda tuuraynaa yidhi waa ninka sacad shirqool u dhigay cadaada dhexdeeda markay maraayeen marka anigu gandharigan oo kaleeta see ku aaminaa inuu aniga galmudug ii jooga ma aaminahayo ma aaminahayo abadan waana ballan ilaahay waa say u bilaabata ololo annagu madaxweynaan u baahannahay daadna reer galmudug bila madaxweynaan nahay waa in dib la isku soo sharaxaa waa in dib looga hadlaa qaramada midoobay meel kastana waa gaarsiinaynaa farmaajo dhibaatada ugu geeyay galmudug waa dhibaato ayna ka soo kaabsanaynin sannadaha dambe oo soo socda barke waa qaa'imulwadan ninkan ugu leeyahay qoorqoor waa tuug wuxuu u shaqeeyaa maxamed cabdullaahi farmaajo inuu lacag fudud helo khayraadkii waddankuu rabaa inuu gato asaga iyo tuugo kale oo la safan oo geesihiisa fadhida marka maxay tahay waxaan ka hadlaynaa anagu abadanba madaxweyne cusub aan u baahanna abadanba madaxweyne loo baahan yahay waddankan waana ini salaamay salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu subscribe ha la saaro hana la isgaarsiiyo sheer gareeya gurigiisa dalku siiyaan leeyahay qorqor ha ogaado inaan soo bannaan baxayno aan uk haddaan joogno aan soo bannaan baxayno taas ayaan usii sheegayaa qorqor iyo farmaajo inay yihiin gaadhariyaal tuuga oo dadka dila oo bilaqsada oo ciidamadana qarxiya 8 ciidanaa la dilay 8 dhakhaatiirahaa la dilay niman saraakiilahaa la dilay kuwa kalea la dilay waa niman tuuga waana gacan yarihii maxamed cabdullaahi farmaajo qorqor iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudugba anigu wanaaggiisaan maqla caawe laakiin walaal ma qaadanna waxaas qorqor wuxuu yidhi waan gubahayaa bal hadduu xiniyo leeyo annakana gubi karo sacadaa nala dhahaya bal ana gubaasoo aan aragno meesha geeddu ku dambayso ilaa hadda waxbaan xeerinaynaa xeerinimadii aan xeerinaynana xalay rag magac iyo muuqaal iyo sharaf le oo saleebaanu reexaajiya ayaa waxaan kala dhexgalay oo yidhi no way barkee waxay arkeen ninkan inuu weligiisba isbaariisa soo ahaan jiray ciidamuu sii geysta cadaado ma fahamteen kuwii kalena wuxuu yidhi haram cadkaa gadaal ka jabiyey uu yidhi marka excuse me ma qaato madaxweyne ku-xigeenka galmudug walaal labadiinaba dhiigii cabaatiin kursi xaaraana ku fadhidaan adiga iyo qoorqoorba waad ka kacaysaan kuraasta waana ini salaam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu